aasaasaha shirkadda Amisoni ayaa safarkiisiigu horeeyay dalxiiska hawada sare ku bixinaya 28 milyan oo dollarka Mareykanka isagoo adeegsanaya dayax gamceedka ay farsameysay shirkadda Blue Original. Tartankan loo galay safarka dalxiiska oo la shaaciyay sabtidii shalay ahayd ayaa lagu sheegay cidda tartankan ku guuleysatay. Tartankan oo ahaa mid xiiso badan wuxuu soo jiitay in ka badan 140 waddan, iyadoo safarkan dalxiiska hawada sare ay Djokov ku wehelinayeen walaalkii Mark iyo dalxiiso kale oon magaciisa la shaacin. Lacagta tartankan dalxiiska laga helo waxaa lagu ridayaa sanduuqa Blue Origin, ayay tiri shirkadda Origin oo fariin ay barteeda Twitterka soo dhigtay. Wargeyska Fracas wuxuu sheegay Djokov oo ah maalqabeen caana inuu leeyahay hanti kor u dhaafaysa 1.2 bilyan oo dollar. Ridwaan Saleban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.